siyaasiyiinta madasha wada tashiga oo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id inta badan ka hadla xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan ayaa markii ugu horeysay ka digay in wax wada hadal la furo dalka Soomaaliya waxaanay tilmaameen inta ay Soomaaliya ka aqoonsanayso dhibti iyo xasuuqa ay Soomaaliland u geysatay ilaan la hadal waxa weeyaan Soomaaliya waa la inagu gumaaday dadkii guryaha ku jiray baa la soo baxay jasiira lagu laayay halkaasaa lagu aasay kulkaa waxa weeyaan intii kale waa caasimadiina way ahayd taa dadka laga soo xulaya ee reer Hebel loo soo xulaya caasimadii baa kulkaa wax rajo oo Soomaaliya iyo Soomaaliland ka soo muuqdo ama ka dhaxeeya ama iman kara ma qabo inay muxuu ahaa jiraan mustaqbal iyo iman kaba kulkaad u sii fiirsato waxa weeyaan nimankii waxaan geystay ee Soomaaliland baabi'iyey ee muxuu ahaa reer ahaan muxuu ahaa dadka u dilayay UN kuna way ka seexdeen oo wixii ethnic cleansing wixii ay ku sameyn jireen dadka Rwanda iyo wixii loo sameeyey innaga way inaga hakradeen oo UN-ka iyo waxaan iswataa teenna ma soo waata qura aan cidina soo qaadin weeyaan ta kale jirta waxa weeyaan kulkii aynu dalka ku soo noqonay Soomaaliya caalimahdi iyo gruubkii ay diidiyeen xagga muxuu ahaa qabteen kolkiiba wax ku caalimahdi ku dhawaaqay dowlad aan la inagala tashan oon wax laynaga weydiin oo wixii ina gaadhay iyagoo og iyo sidaynu isugu nimid ayaa ayuu ku dhaqaaqay waxaan farmaajana ka maqlay aynu muxuu ahaa shuruudiyan lala iman shuruud waa lala imani oo waxa weeyaan shuruudaasi waxa weeyaan dadkii waxaan geystay xaggooda waxay ka qoran yihiin niman geesiyaala waa dadkii waxaan geystay halkii laga ciqaabi lahaa ayay ka mudan yihiin ayay kaga jiraan in dad muxuu ahaa geesiyaala waa laba fikradoodu aad u kala fog kolkaan waxaan qabaa ka tagaana waa muxuu ahaa waa khaayn inuu tagana maaha cid inaga tagta maaha waxa weeyaan wadahadalkuna haddaanay ka garaabayn wixii la inoo geystay oo ayna raggii waxaan geystay dabagelayn oon dembigoodii lagu qaadayn inaynu wada hadalno maaha inaynu u tagnaana maaha inaynu wax isku darsanaana maaha ifii aakharba inaynu colahaana weey in la doodo arrimahaasi ayaynu kula dardaarmaynaa xukuumadda cusub inay aad iyo aad ugu dadaasho oo ay yarayso in aynu ama joojisaba inaynu wadahadalladan kale ee ku saabsan wadahadalladii dee innaga iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in aynu kasoo hormarino mudnaantana siino innaga gudaheennu inaynu dhammaystirano waxa la wixii wadahadal iyo isafgarasho iyo midnimo iyo dalku inuu maamulka gaarsiino waxa weeyaan Soomaaliland horta waa dal madax bannaan Soomaaliyana waynu kala tagnay markay timaado in meelaynaga dabeedaha laynaga marti qaado waxay tahay inagoo Soomaalilanda in aynu tagno haddii marka aynu tegayno loo qaadanayo dad maamul goboleedyada kale inta yimaadaan Soomaaliya ka tirsan dee inaynu tagno maaha markaas aynu goynaa marka haddii aan taa la ogeyn oo marka la tagana dabeedna aad ku hambabarto iyagoo kuwii kale joogo waxay tahay oo aan in laga noqdo baanay ahayn in la yidhaaho anagu haddaan Soomaaliland nahay Soomaalilandnimaanu ku fadhiyeynaa haddii si Soomaaliya aad doonaysaan Soomaaliya dee waa taas iyadu ha fadhido oo layskaga soo noqdo markaa sababtoo ah waxaa shirarka iyo shirarka caalamiga waxa lagu qabsanayaa inta badan waxa la yidhaaho waa wax mucaawin hadday ugu badato kasoo baxdo igoo dhanka kale ka hadlay heshiiskii Soomaaliland iyo khaatumo iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen Cismaan Axmed Cismaan Star TV Hargeysa wada gudino xalay waxaa hadal bixiyey Dr. Cali Khalif Galeed oo Mareykan jooga hadalkaasoo hadal dheer buu ahaa oo qodobo badan uu kusoo qaaday waxaan qodobkan waan kasoo qaadanayaa waxa weeyaan waa qodobka ah in uu Cali aaminsan yahay Soomaaliland in dadkeedii ay wada gaadho oo dadkeedii ay wada dhaqdo oo ay cadaalad ku dhaqdo oo ay maamul wanaag ku dhaqdo cabashada uu muujinayo ugu weynna waxay ahayd inaan weli cid arrintaa loo saaray oo guddi hore way jirtay laakiin arrinta
وبنبحضة أو كسيدي أرنتالو قال لها بنبحضة عن لسمين نعال خليفة يدد كيس السورد ويهي والله لهد لأوحي واجب ليهين محوها لغرابة أيتها